maanta waa ciidnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baa looga ciiday waxaan kaloo rabaa inaan ka qayb yaro kaas ka faa'iidaysto halkan jabuuti waxaan rabay hambalyadii madaxweynaha guushiisii taariikhda ahayd ee doorashadii halkan jabuuti ugu guulaystay waxaan leeyahay hambalyo marwada koowaad fatre maxamuud xaliif hambalyo ummadda reer jabuuti dhanna hambalyo iyo ciid wanaagsan baan isku raaci lahay iyo waxaan salaamayaa kale oo halkan agteen jooga xaaskayga iyo gabadha yaryar oo jabuuti la degan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaa ilaahda ayagana oo hambalyeynaya aad iyo aad jabuuti xasan o markaad dhex maraysid markay dadka jabuutiyaanka ku arkaan oo loo sheego waa xasan aadan samater maxay yidhaahdaan maxay yidhahdaan meel xasanaan deganahay waa faransiiska markii lagu taabtay waxaa leeyahy loo shanteeq dee soomaalii waxaa lagu leeyay waa fanaankii soomaalida marba daaday qofba sudi daafkiis luqad kastaba dee soomaaliya markaan joogdayna dee odayaasha hore ilkantante soomalo ay ku dhihi jireen iska caadi waxaa caadi waayahay xasanow dabcan jabuuti baad muddo deganayd soomaaliyana mar dhow maadan tegin maanta oo kale barisamaadkii markii aad soomaaliya joogtay magaalo ka mida ciidan ay dhalato sidan oo kale maxaad samayn jirtay maxaad ku xasuustaa ciidi dee markaas barnaamijyaa la dhigi jiray waddanka nabad buu ahaayo marba magaalo oo dee baydhow oo kalea tegaysa xasanow kajaaya allah xasanow maymimisa baydhow oo kale magaaladii magaalooyinka igi waaye waa tegi jira dhulkaa ku dhashay waaye waaba si gaaraan u salaamaya ciid wanaagsan baaba leeyahay adablaahi seela kahaay wal iidaysadaaba se etin nabad maaha aan leehay waa reebeydha baa la hadashay soomaalidii kalena dad soomaalida kale waa hadalaya laakiin macnaha waxaan ka wadaa luqadda aan ku hadlayo ayagaa sahmaya dee macnaha weysan si fiican marka meel kasto ay joog east north south kulli waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan soomaalida waa dadkan ka dhashay waaye waxa waaye ilaah baa naga dhaliyay waa dad runtii qiimo iyo faayo ku fadhiya bis ayaro burbulaanti yaray jira waxay tahay waddankan inuu ilaahay uu noo dejiya ugu ducaynaynaa waddankan in sidii uu ahaan jiray isi ka fiican inuu noqdaan runtii aad iyo aad waa dareema markii waxbaa dhacay saan waa halkan oo jooga caloosha ku xadulaysata xusuus gaar ay mar walba kugu leedahay markii war aan wanaagsanayn soomaaliya laga soo sheego laga soo sheego aad iyo aad aad iyo aad marka dabcan magaalo ka mid a soomaaliya haddaad joogi lahayd maanta oo kale oo ciida maxaad samayn lahayd maalmahaas waa maalmihii dee la tumi jiray dee oo habeenahaas habeenadii la tumi jiray beled weyn iyo sidii khatarta ay la qaadi jiray baheedo hadda laakiin may hadda waa ritre maxaa la ritayr hoosi waa gabaatay ilaahay ha nacasiya saa weyna waxay aamiin aamiin bal xasanow wax yar haddaan dib u xasuusina soomaalida ku dhegaysanaysa dabcan dad badan oo aad u badan oo ka mid a aad bay kuu garanayaan laakiin aan dib u xasuusina goormaad ku biirtay fanka fanka waxaan ku biiray 1-7 bishii oktoobar baan u malaynayaa qaastii haddaa diid hadalkayga hadda waxaan nasiibkayga taa halkay ustaasaan wanku galay haddana wiigi ku-xigii haddana berdihii isha baydhow wan kalaan ku galay kadib toos waa beri waa tahay maxaa kugu dhaliyay inaad ku biirta marka fanka fanka waa loo fanku waa dee waa iska macnaha dee waa hobiga macnaha waa jeclaa markaa yaraa aadaa u jeclaa runtii heesaan dhegeysan jirnay anagoo iska ciyaaraa marka daban rag saaxiibada ay ugu dhiiriyadeen ilaa gal hirgelinta heesahaasna waa ka baqan sidaan kusoo galay kadibna xidig baa noqotay oo mid ka mid a fanaaniinta ugu weyn soomaalida noqotay alxamdulilah waxaas waa xidigaha wadadiyihiin in waa dhimatay allah u naxariistay in baa nool hadda laakiin wixii lasoo dhigay waa lasoo dhigay riwaayado ama heeso ilaa hadda ha nacasiyo runtii shaqadaasi waxay iska hayd shaqo aad u dhib badan oo ah dee waa iska taqaadaa riwaayadaha xasidaad boodi iyo safarka la gelay iyo waxaasuna waa iska waxay sheeko adaga iska ahaan jirta xasanow mid ka mid a dhegeystayaasheena hadduu maanta kaa codsan lahaa inaad bal hees u qaadid heesteed ugu bilaaba lahayd barnaamijkan hees ninaan saaxiib baa jira abdulxaadir maxamed shabac la yidhaahdo heestiisii qarad qoraxdu aroortii qaybistay falaara amaqaan sarooba garuur midaab kuarisa heestaasi ayaan yidhahaa qiimahayda leede waa sii socotay baasha aad iyo aad waa tahay bal aan qayb ka mid a dhegeystayaasheena dhegeysiina markan qaymaheedile qofnidan lama amaano
qalad looma heesin quraashtii haweenkay quraaxdu aroortii qaybtay falcara ama qaan saruubaad daruur midaa ku qarisay waa tahay xasan aadan samatar codkiisii halaasiga ayuu kaasaa weliba waagii barisimaadkii xasan ow mar waxaa jirtay aad qaaday hees kale oo aada leedahay bulshoheima nabadba heestaas sidee ku timid ustaas maxaa macalinkaali sameeyey allahu naxariistee oo ah barnaamijyada aan dhigay ayaan ku furi jiray barnaamijyada markaan dhigay shawiyadii waxa ahay oo ayaan ku furi jiray bulshoheima nabadba shawiyada macnaha sidii waalaalaan mishana waa beri waheed oo kale ha marka bal wax yar ina maqashii codkaagu caadiya
sidii barayar roob bidhawaaga subaxdii dadkaaga soo waa codka halaasigila xasan aadan samatar bal markana heystii qaraad aan dhegeysano xasanow bal markan wax yar inaga maqashay heestii aad ku soo canbaxday
هداد دي دو هذا الكيجة هبين وعن نصيب كيجة وحيدة دي دو هذا الكيجة هبين وعن نصيب كيجة هالكيجة هاك الشيء هستاسي وحسن الله ونحسن بس محمد عمر يا سبيلي هستاسي الله ونحسن دحن كوحو نحساس كلاحا يغير واتح بلغي سيال آن ودلغي سنة مركا عودكاسي هلاسيقى حسن آدن سمتر وحاهي لينقل لا
ustaadi aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. ugu dambeyntii, fariinta aad jeceshahay inaad u dirto soomaalida maxay tahay? horta BBC da waad mahadsantihiin. soomaalida waxaan leeyahay in ummadda soomaaliyeed ee taariikhda laga yaqaano dunida islaamka oo dhan yaqaanaan, in nabadii la soo celiyo, in walaalnimadii la soo celiyo, in dadku ay sidoodii ku laabtaan, in ilaah loo noqdo, macnaha in ilaah laga baqo runtii, macnaha weynaa waaxid in laga baqo, in sunnadii nabiga la raaco, in wanaagii laga shaqeeyo. waxaan dhibaatooyinkan dhacday, rafaadkan iyo dhibaatooyinkan abaarahan, waxaan dhan waxaa keenaya dhulkaasaa keenaya. marka intaasan dhihilaa walaalkay, aad baad mahadsan tahay sidaad ila soo xiriirtay. aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. annagana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. xasan aadan sametr, fanaanka caanka ee soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefanka ee waddanka jabuuti nagu warramayay. ciid wanaagsan ayaanu leenahay isaga iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedba meel walbay joogaan. haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan videoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. sheer dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada. haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.